muslimiinta naga yeelayee nala maseyn gaalo ee magaca towxiidna bare iyo macnuhu yeesho macbuud kaleo xaq lagu caabudinana nala marsiinaynin minxadaa dadkii noo gartaan mahad u haynaaye inta malafka jaamacadda abaan mahad u haynaaye culimmada mas-uuliyiinta abaan mahad u haynaaye maalkiisa kii bixiyey baan mahad u haynaaye maskaxdiisa kii kaga fikiraan mahad u haynaaye muruqiisa kii geliyey baan mahad u haynaaye. Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Qur-aanka ayaa booqasho ku tagay dhismaha Jaamacatul Qur-aanul Cadiim oo ka socda galbeedka Hargeysa, waxaana ay ardaydu soo indhaindheeyeen halka ay marayso jaamacaddu, iyagoona ardayda halkaasi uu ku qaabilay kuna soo dhaweeyey Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahin oo ka mid a guddiga jaamacadda iyo xubna kale oo ardayda uga warbixiya halka ay dhismaha jaamacaddu marayso. Intaasi kadib ardayda ayaa fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada iyo qof kasta oo awooda in uu wax ku darsado inuu si weyn uga qayb qaato dhammaystirka dhismaha Jaamacatul Qur-aan. Joognaa waxa weeyaan waa halkii uu ka socday dhismaheena Jaamacatul Qur-aanul Cadiim. Imanka waxaan degannahay ammaanu ku dhiganaa dhismo ku yaala suuqa hoose, markaa halkana loo soo guurayaa dhismahan halkan uu ka socdaa. Waa meel loogu talagalay ardayda xufaada, ardayda ahlu qur-aanka ah, arday loogu talagalay naqdaan arday cilmigoogu heer sare yahay. Waxaan aada uga xunnahay geeridii ku dhacday alaa naxariiste sheekheygii weynaa, guddoomiyahaygii jaamacadda, guddoomiyihii boorka ku qornaa jaamacadda Sheekh Aadan Siiro, ilaahow naxariisto, allahuma aamiin. Guddoomiyahaas ahaa guddoomiyihii boorka ku qornaa jaamacadda. Jaamacaddan waa jaamacad loogu talagalay ardayda xufaadka ah, ardayda ahlu qur-aanka ah, arday waxay soo saaraysaa arday ahlu cilmi ah, arday la tartami karta ardayda qoorkooda caalamka joogta. Halkan waxaan uga baaqayaa ummadda muslimiinta ah ee kheyrka jecel inay nagu caawiyaan jaamacadda dhismaheeda, jaamacadda dhismaheeda uu socdaa inta hadhay nagu caawiyaan. Taalo waddankeenan gaar ahaan Soomaaliland, khaasatan weliba Hargeysa, qiimaha ay leedahay meel ku munaasiba oo ay ku qaado arday badan ayaan u baahanay inaan dhisano. Alxamdulillah inta badan inoo suurto gashay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka wanaaga jecel ee jecel maalkooda inay ku bixiyaan fii sabiili illaahi iyo meel ilaahay raalli ka yahay inay ku bixiyaan jaamacadda eedan quruxda badan oo qiimaheeda ay garanayaan ardayda dhigtoon aanu ka mid ahay, qiimaheeda guudna ay garanayaan qofkii magaceeda akhriya oo ah Jaamacatul Qur-aanul Cadiim. Waxaan ugu baaqi lahayn in taayare naga dhiman kulli dad baan agtooda waxba ka ahayn, laakiin yowmal qiyaama ay u tahay wax dhan oo ka badan inta haystaan iyo intuu soo socotaba. Marka waxaan ugu baaqi lahayn inay nagala qayb qaataan, nala dhammaystiraan. Ilaahayna waxaan jecelnay mar walba inuu saa uu markii hore noogu fududeeyey bilowgeeda, kadibna noogu fududeeyey dhammaadkeeda. Haddana joognaa waa Jaamacatul Qur-aanul Cadiim dhismaheedii. Maanta halkan fariintan ka dareenaa waxay tahay nabiga Cali Saam wuxuu yidhi jaamacaddan horta labay koobsatay, laba nabigu uu sheegay bay koobsatay. Nabigu Cali Saam markuu lagu lahaa qofku markuu dhinto nabi Alla waxa u soconaya noo sheega ay asxaabtu weydiinaysay, nabigu wuxuu sheegay inuu leeyidhi cilmi yuntafacu bihi aw sadaqan tujaariya aw waladun saalix. Marka horta jaamacaddeedan qofka maanta wax ku darsadaa walow kaana sabaqa dirham min adinaar, nabigu Cali Saam kii markaa lahaa halkii dirhamba halkii doorarba boqolkii doorar ka dheereeyey. Jaamacaddeedu cilmiga horta anagana baray maanta waa intifaa, waxa weyaan cilmi yuntafacu bihi. Dadkii la baxayna aan weliba Sheekh Aadan Siiro u duceyna halkan uga duceyno boorkeega jaamacadda, allah u naxariisto, qabrigiisa rood min riyaadil janna allah uga dhigo, meel uu ku nasto, ilaah hadaadii celisa adoomadeedu waxaan u sheegi lahaa ehelkaygii inaad san igu nimcaysay ilaahaan ka dhigo qabrigiisa. Waxaan idiin sheegnaa inaan anagu nahay ardaydii friiga intana la barayna aanu aqoonin masaa'il badan aan aqoon, wax badan baan aqoon, jahil aan ahayn. Maanta intaana la baray inaad dadkiina baray ay u socoto jaamacaddeedu waxa kala koobsanaysaa sadaqatun jaariya. Maanta qofkii hal doora ku darsada iyo kii ku darsaday wax ka badan ilaahay qiyaamaha way usoo wada xaadirayaan oo waxay wada leeyihiin. Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan baaq u dirayaa dhammaan caalamul islaam iyo qof kasta oo muxsina inuu jaamacaddayadaas meel fiican bay marisaa. Sida naloo sheegay nalooga warbixiyey boqolkiiba afartan baa la hayaa, boqolkiiba lixdan baa dhiman haddaanan qaldanayn. Waxaanu doonaynaa inuu ay halkaa inta nagala bilaabaan muxsiniin kale oo khayr qabtaa inay ilaa nihaayada ay nala socdaan insha allah. Dadkii hore ee ka qayb galay intaasoo gaadhsiiyeyna ilaahay misaanka xasanaadka ugu daro.
أبال بي إن جم ذيهن موله وجود إيه ما قام سري ليهن معلمين تين ميم كابن إيه وذا جلين مقعيد ودي مد مد إن أنا أشيا جان تعلى ميرس كات شوية أنا يا خير كتعل إني نرجل القرآن اسمه كم عدا هذا وإحنا قلوا جو بشارين يا دمان أرضي ذا تعل وحبر شذا القرآن ككريم كا إني كم عدا ذا وفرن تا يوم كسر دوين نجمع فرن وإحنا قلوا آذية دو مو هالنقى يا معلمين تيا مامل كيا مركز تنقرب تاغن مركز كتير قفكا واحد دكتا شريعو مركي واحد قولاني واحد شريع عدو كدورتي شريع عدو واحد لقاء من سنية هاي دد كنولشا اما هيركي سكولك كدع عيني برتان لكن سكولنا وصوبراني برافضون صوديقاني واحد برشي ماديوان نقانا واحد برشي ديني قانا نقا دوراني وانا كفر حسننا هنا النهار ديدي وقورسة جماعة القرآن كباحيسا واحد كلو كفر حسننا هنا جماعة ارديدي لقو بلابين هاي انا جماعة دي سياكا قتك دونين إلا هير مستران ديارين دونو وحن شعبك أدري فرين إني كقيب قاعتان اسمها جامعة واي وح لغي قيب قاعتو أو وح لغو درسدا وح وغو قيمة بضان وغو قرح بضان وغو أجر بضان وغو قيمة بضان وغو أجر بضان ميل دينت إلهي لغو حيو قرآن كي إلهي وحن فرين دير أدري أوليبا دولد اللي هاي جمعه اسمها جامعة إني أدو قيب قاعتان علماء دا قنعصتا قنعصتا دا عيد كستا وحن الإلابين المعلمين تيدا سوناك سن وحن وجودها وحن لا يهوي وح لوجو بحياه إن لعج ما وقتي يتوهدي وحوجو خير بدن قاب لوجو برانا يا علم جا إلى هاي القرآن كي كريم كهاي وينا يا صدق كلا دين تي لما يسترن لوجو برانا يا لصوص رين تاسكنا قفا تقنا علم جا إلى ما ديان ما أنت لوجو سير كرنا تحت هملك لا تقن إن ديمة هكذا إن واحد الله يهاي قف كده دت كار إذا هاي إن رزق سيء نود نصاع عوية واحد تاجنا هاي الكو في عناد من ما أنت تاجنا هاي مرة هذا نهالك الرياضة إذا هيدا إن ما أنت تاجنا هاي أو تام عضي ودسمية دصفي عن الصعدة إن رتدي كوبات عنو هينا إذا هاي نو حلا نتاع إنك بدن بوي راي نصر دمستر يا رحمة بدايسة آمين تي آمين تي دي آمين تملايك تي دي كل ميو وحان مركاسي وما هاد منقيا دمان مركاسي محسنين تا إن كقيب قاتي إن يجامع عدن قالي جاه إيه وح كقالي سن يجامع عدو دي قنتي يجامع عد كقالي سن آني كيرين إن مركاسي لسان يمساج كادي أو يكون بحيان إلهي درتي مركاسي مال كودا وحان إلهي كرتشين يا إن مركا إلهي وجود درجات كتشنوين كا مركاسي سرع إلهي كنا تلفيردوس لعلى أو كم عموسا وحان مركا باقو قد ديريا دمان عالم كودان بانو ديريا يب دمان محسنين تا يا مسلمين تا ميل كستي جوغان إلهي ميل كسيي إنا يا مركاسي كوي ديسينا إلهي درجات يا مركاسي جنة الفردوس لعلا وكاقا أبال مريو كوا كالينا إنا يا مركا إنتا نو دمان أي نو دمان استيران يغو أي مركاسي يغو اسكليين درجان كاي أجر كا عيد آني وحق قبانينا يغو أي نفتو دا مركاسي عيد والبكا هريان او الهي درتي او هريان او اوغيهين ان اي مركاسي وحي لبحان اي تهي وحي الهي هرتي سردكتان وحان لا يجساكم الله خير جسا واحسن اليكم الهي هيدن كابا المريو حمسحيد وركلان تافك سوماليا سي بي اي تي في هرقيزة.